waxa maanta la soo gabagabeeyay tartan isboorti oo loo qabtay ardayda iskuulka indhooleyaasha Al-Nuur oo hoos yimaada Hormuud Salaam Foundation. Tartankan ayaa ahaa horyaalka ciyaarta goalball oo sanadkii saddexaad uu dugsiga indhooleyaasha Al-Nuur u qabtay dhalinyaro qabta baahida araga. Sideed kooxood oo kala matalayay toddoba dufcadood oo dugsiga ka qalinjibisay iyo koox ku ciyaareysay magaca ardayda dugsiga dhigata ayaa ka qayb galay tartankan. ciyaarta kama dambeysta ah ayaa waxaa isugu soo haray laba kooxood oo mid ka mid ah ay ku ciyaareysay magaca ardayda horey uga baxday iskuulka iyo koox ku ciyaareysay ardayda dhigata iskuulka Al-Nuur iyada oo guushu ay raacday kooxda ku ciyaareysay magaca ardaydii ka baxday iskuulka. kooxda kaalinta koowaad gashay iyo kooxda kale ee kaalinta labaad gashay ayaa lagu doonsiiyey abaalmarino lacageed iyo bilado. maamul ku-xigeenka iskuulka Al-Nuur ahna kusimaha maamulka ayaa ka hadlay tartanka horyaalka indhooleyaasha ee lasoo gabagabeeyey isagoo oo sheegay in tartankan isboorti uu yahay mid lagu dhiirigelinayo ardayda aragala. runtii ciyaartan quruxda badan oo maanta noo gabagaboobayso waxay soo bilaabatay 15-kii bisha, waana ciyaar sanadla ah oo sanad kasta lagu qabta dugsiga indhooleyaasha Al-Nuur, ayna ciyaaraan ardaydii dugsiga ka qalinjabisay iyo ardayda dugsiga dhigato. waana bandhig sanad kasta dugsiga uu soo bandhigo oo maaragtay ah maaragtay ciyaaro lagu dhiirigelinayo ardayda, bulshadana maaragtay la daawanayso, lagu wacyigelinayo inay dadka aragala maaragtay ciyaarahan oo kale ay ka qayb qaadan karaan, ciyaari karaan. runtii waxaan u mahadcelinayaa naadiga dugsiga indhooleyaasha Al-Nuur ee ka qalinjabisay oo runtii soo abaabulay ciyaarahan quruxda badan, iyo Hormuud Salaam Foundation oo ayagana maaragtay ka geystay gacan weyn, maaragtay dugsigana maaragtay maalgeliso abaalmarinadan maanta ardayda lagu dhiirigelinayana maaragtay kooxay ciyaaray maaragtay ku bixiyey. marka waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyo cid walba oo runtii kaalin ka geysatay maanta gabagabada ciyaartan. laba ka mid ah ciyaartoydii labada kooxood ee ciyaarta kama dambeysta isugu soo haray oo dhankooda la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ka qaybgalka tartankan. tartan xiiso badan oo soo bilowday 15-kii bishii lasoo dhaafay, ugu dambeyn maanta oo gabagabo noo marayo ayaa waxaa sanadkii labaad oo xiriira ayaa ku faraxsanahay inaan ku guuleysto koobkani. waxaan ahay midka difaacanayay, waxaan ku faraxsanahay anigoo hogaaminaya tiimka kooxdeeda Al-Nuur inaan sanadkii labaad koobkan luxo ama aan qaaday, farxad gooni ayay ii tahay. iyo anoo ah cadsan carre, waxaa farxadiina lama soo koobi karo maanta, aad xamaasada ii heeda. sidoo kale waxaan u mahadcelinaa taageerayaashii tartanka maalintii oo bilowday ilaa xilligan sacabka ii garaacay dhammaantiin, waxaa la aad u mahadsantiin. aad baan ugu faraxsanahay inaan runtii maanta aan imaado finalkan lagu ciyaaray garoonka iskuulka indhooleyaasha Al-Nuur. waxaan ahayn labadii gruub oo runtii soo baxday oo finalka soo baxday ayaa maanta wada ciyaarayay tiimka Al-Nuur iyo 9A. waa ardaydii ugu horreysay 9A oo iskuulka indhooleyaasha Al-Nuur ay ka qalin jibisa 2015-2016. runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaarno finalka maanta. runtii waxa weeyaan meeshan ciyaar aad u xiiso badan ayaa ka dhacday. aad baan ugu faraxsanahay inaan runtii aan dadaal iyo juhdi badan aan soo gelinay. tartankan isboorti ayaa qayb ka ah tartamada iskuulka Al-Nuur ee hoos yimaada Hormuud Salaam Foundation uu ugu talagalay ardayda aragala. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.